بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أول أكسن دمان أخيارتنا داوانا إساي قوب كستو جوك تانبا كسو دوادا مركالية برامش كيني فلقين تسياسة دا يورر كعالم كا قوضا بدا كسو قادن نوحا كميدا إيتوبيا أو شاكتا إيني دقال وين كو قادي دونتا مصر إيا سودان مصر أو كعروتي هذالكا كسو يري إيتوبيا أو يري سفيركا أو فردية إيتوبيا دالكا مصر dagaalka ka socda xadka u dhaxaya Suudaan iyo Itoobiya si xoogaystay Iran oo sheegtay in Mareykanka la damacsan yahay weerar uu ku soo qaado bisha koobaad ee sanadka cusub iyo diyaaradaha Mareykanka ee B-52 ee xambaara gantaalaha nukliyarka oo dul maraya dalka Iran qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilownay Itoobiya ayaa sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto dalka Masar iyo Suudaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sheegtay inay u yeedhay safiirka u fadhiya dalka Itoobiya wadanka Masar iyadoo doonaysa dalka Masar inay weydiiso su'aalo ku saabsan inuu faahfaahin ka bixiyo hadalka soo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo la yiraahdo Dina Mufti waa afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa maalintii Salaasadii sheegay in waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayso dalka Masar ee ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya iyo istaraatiijiyadaha ay doonayso dalka Masar inay ku baabiiso mashruuca ballaaran ee dalka Itoobiya lagu sameynayo biyo xidheenka weyn marka la soo gaabiyo la yiraahdo Grand Ethiopian Renaissance Dam marka istaraatiijiyadaha ay doonayso dam-kaas inay ku baabiiso dalka Masar inay marka waxyaabaha ay wada ay joojiso waxa uu sheegay in dalka Masar iyo Suudaan ay markaasi ay heli doonaan buu yidhi oo ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo qarxi doona dhowaan oo gudahooda ka dhex bilaabi doona marka hadal sarbeeba ayuu markaasi jeediyay oo uu sheegayay in ay dhibaatooyin badan ay markaasi gudahooda ku mashquuli doonaan dhowaan oo ay markaasi intay ku soo jeedaan ee ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya waxa ay heli doonaan buu yidhi Masar iyo Suudaan dhibaatooyin marka wadamadooda dhexdooda ka abuurmi doona oo ay ku mashquuli doonaan dhowaan haddaba Masar ayaa arrinkaasi u fasiratay in ay Itoobiya doonayso inay jabhada ka dhex abuurto dalka Masar iyo dalka Suudaan waxaana marka ay doonaysa Masar faahfaahin in laga bixiyo arrinkaasi kaga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya haddaba Masar oo arrinkaa ka cadhootay oo marka u fasiratay in ay Itoobiya dagaal ku soo qaadayso dalka Masar ayaa u yeedhay safiirka u fadhiya dalka Itoobiya magaala madaxda wadanka Masar ee Qaahira waxaana la weydiinayaa safiirkaasi in ay wadanka Itoobiya u faahfaahin ka bixiyo waxay ujeedadoodu tahay maxaad uga jeedaan markaad leedihiin dhibaatooyin baanu ka dhex abuureynaa dalka Masar iyo dhibaatooyin ay ku mashquulaan iyo problems ujeedadiinu maxay tahay qodobkaasi ayay doonaysaa Masar in loo faahfaahiyo warbixintaasi oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar dhowr saacadood ka hor ayay markaasi arrinkaasi ka soo yeelay haddaba waxay u muuqataa in Itoobiya sababta ku kaliftay in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya afhayeenka u hadlay ee la yiraahdo Dina Mufti waxa uu sheegay marka isagoo ka calaysan faragelinta ay Masar ku hayso wiili dalka Itoobiya ee ay doonayso inuu ku baabiiso mashruuca dam-kaasi caqabada xumadeeda way helaysaa dhowaana waan ku argoosanaynaa taasi hadaba waxa keenay iyadoo Itoobiya ku eedeynaysa dalka Masar inay soo abaabushay dagaalka ay haatan Suudaan ku soo qaaday wadanka Itoobiya kaasi oo haatan ka socda xuduudka u dhexeeya labada wadan ee Itoobiya iyo dalka Suudaan
Itoobiya ayaa hadaba samirkii ka dhamaaday iyadoo muddo badan is adkaynaysay haatan furka ayay tuurtay waxaana sheegtay inay aar goosan doonto iyadoo waliba cadho weyn kula dhacday dalka Masar oo ay ku eedeenayso Masar inay tahay ta soo abaabushay dagaalka ka dhaxeeya Suudaan iyo Itoobiya waxa kale oo Masar ay lagu eedeenaya markaasii inay abuurtay jabhadaha ka dhax dagaalamaya dalka Itoobiya gaar ahaan jabhada Rega iyo moogtay jabhada kale ee Shangul Gumus kuwaasi oo imika dagaal baan ku haya gudaha dalkaasi Itoobiya hadaba Itoobiya waxa ay leedahay anaguna markayaga waxaan abuuri doonaa khilaaf weyn iyo cawaaqib xumo iyo moogtay jabhado ayaanu ka dhex samayn doonaa oo ay ku mashquulaan wadamada Masar iyo Suudaan waanu ka aargoosan doonaa hadaba warbixinta diblomaasiga weyn ka soo baxday Masar way ka cadhootay arrinkaasi waxaana ay sheegtay in ay jawaab degdeg ah uga baahan tahay dalka Itoobiya waxa uga jeedo dagaalka uu ku soo qaadayo iyo dhibaatooyinka Masar ka dhaxabuurayo Masar iyo Itoobiya Suudaan ayaa sanadahan ba qorta isku marnaa iyadoo wadamada Suudaan iyo Masar ay ka cabsi qabeen dhaamka weyn ee ay dhisayso wadanka Itoobiya ee biyo xireenka weyn kaasi oo biyaha ka jari doona dalka Masar hadaba Masar waxa ay markii ay waanwaan iyo wada hadal ay dawladda Abiy Ahmed kula waxba isla meel dhigi waayeen waxa lagu eedeenaya madka Masar inay istaraatiijiyad kala soo qaadatay oo ay markaasi jabhada ku dhex abuurtay iyo dagaal dhexdeeda Itoobiya Itoobiyana haatan waxay taagan tahay arrinka jawaabteeda ayaanu ka bixinaynaa hagaag dhinaca kale dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli ka socda xadka u dhexeeya labada wadan dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya oo imika u maraya heerkiisii ugu weynaa iyadoo maanta ilaa xalay toole guul weyn ay ka gaadheen wadanka Suudaan oo ay jabiyeen markaasi ciidamadii Itoobiyaankii Eritreyaanka ahaa ee markaasi ku soo duulay xadka dalkaasi Suudaan Wadanka Suudaan ayaa sheegay in ay markaasi ilaa iyo haatan ay ka guuleysteen oo ay ku daba taagan yihiin ciidamada Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka farxadkoogii dhinaca Itoobiya ilaa iyo haatan ciidamadeedii wax dagaal iyo iska caabin ah oo ay dib ula soo noqdeen ma jirto wararka ka imanaya xadka u dhexeeya labada wadan ayaa sheegaya in haatan jiro weeraro googoosa oo markaasi kolba meel ka mid ah deegaamadaasi ka dhacaya laakiinse awooddii weyneyd ee dalkaasi Itoobiya iyo wadanka tiriyaba ciidamadoodii la jabiyey waxaana haatan la sheegayaa in ay awood ay ku soo noqdaan ay leeyihiin ciidamada Itoobiya iyo Eritreya waa hagaag imikana dalka Iiraan oo sheegay in dagaal weyn uu ku soo qaadayo wadanka Maraykanku Wadanka Iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu dagaal weyn ku soo qaado inta aanu xilka ka degin madaxweyne Donald Trump waxa ay sheegeen marka inuu Trump maamulkiisu qorsheynayo inuu dagaal weyn oo baahsan ku soo qaado wadanka Iiraan Iiraan ayaa sheegtay in laba ka mid ah diyaaradaha dalkaasi Maraykanka oo ah nooca loo yaqaan B-52 ee qaada gantaalaha waaweyn ee nuclearka ay markaasi dul mareen gacanka Persia halkaasi oo ay doonayeen markaasi inay target gareeyaan oo ay markaasi goobaha duqay lahaayeen markaasi ay sii cabiranayaan waxa uu sheegtay markaasi wadanka Iiraan in diyaaradaha Mareykanka ee dagaalka ee soo dulmaray xadka wadanka Iiraan iyo carada Iiraan soo dulmaray ay tahay daandaansi dagaal iyadoo haatan ay sirdoonka dalkaasi Iiraan ay sheegayaan in Mareykanku qorsheynayo inuu weerar weyn ku soo qaado dalkaasi Iiraan dhinaca kale waxaa soo taray Iiraan argoosiga ay ku hayso ciidamada Mareykanka ee ka dhex dagaalamaya dalka Ciraaq jooga iyadoo kadib dilkii loo geystay saynisyahankii weynaa ee wadankaasi Iiraan ay markaasi Iiraan argoosi bilowday oo kolonyada ciidamada Mareykanka ku sii haray wadanka Ciraaq markaasi iyo safaaradda ku taala wadanka Mareykanka Ciraaq ku taala ay beegsanayeen wiigii ugu dambeeyay hadaba madaxweyne Trump ayaa doonaya inuu cagta sii mariyo wadanka Iiraan oo dagaal weyn halkaasi ka sii rido inta aanu xilka iska wareejinin 20-ka bisha January ee sanadkan oo maamul dhinaca kale maamulka Biden ayaa isagu dhin Iiraan heshiis la ah marka dhinaca laga eego oo doonaya in wada hadaladii iyo waawaantii dib loo soo celiyo hadaba si uu markaasi uga hortago Trump waxa uu doonayaa inuu cagta sii mariyo ay leedahay dalka Iiraan oo uu sii dagaal weyn ku soo qaado u dhexeeya Mareykanka iyo wadanka Iiraan
وهجاك برنامج كاني فلق أنت سياسة ضيور الكعالم كل أنت سوق كل أيها التانية كل تيانا دم بنبت قليو هدي عم نقول عصمت هاي سبسكرايب صار نوتيفيكيشن كم قبل الكنفرو نبت قليو